xaflad lagu soo dhaweynayay murashax madaxweyne Jubbaland 2019 injineer Cali Jaamac Xuseen ayaa lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Waxana murashaxa uu ballan qaaday inuu la imaan doono isbeddel dhab ah oo ka hanaqaada Jubbaland, gaar ahaan arrimaha ammaanka, waxbarashada, sare u qaadidda dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo qodobo kale oo muhiim ah. Waad ogtihiin Soomaaliya federal system bay qaadatay. Maamulka hadda noo dhisan wuxuu jiraa almost 8 sano wax ku dhow. Habuu noo qabto, habuu qabtay. Wuxuu qabtay waxaa ka mid ah inaan ahay musharax u taagan Jubbaland xilligan. Skeleton Jubbaland liyaadu noo sameeyay. 7 sano oo taageero caalami ah iyo mid Soomaaliyeedba aan haysan hadaan reer Jubbaland nahay. 30% ma dhammo wixii aan u baahnayn waxa uu noo qabtay. Amniga waxba lagama qaban, arrimaha bulshada waxba lagama qaban, dhaqaalihii iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxba lagama qaban, dib u heshiisiinta waxba lagama qaban iyo daris wanaagii. Sababtu maxay tahay? Sababta waa aqaan anigi. Sababta waxa weeye, waxaan is ogolayn oo aan kalsooni ay ku wada shaqeeyaan helin maamulka iyo shacabka reer Jubbaland. Qiimaha hoggaamiyuhu wuxuu ku xiran yahay ogolaashaha iyo mandate-ka ay shacabkiisu siiyaan. Haddii taa la waayo, wax badan ma qaban karo hoggaamiyuhu. Waxaan aaminsanahay anigu dadka Soomaaliyeed meelu joogaba inuu u baahan yahay midnimo, inuu u baahan yahay sida Sheekhu sheegahayay, dad aamina oo suga inta wax la karinayo. Waayahan waxaa jira inta wax la karinayo Soomaalidu wax ma sugto, ceerinkay wax ku boobtaa afka ku cuntaa. Marka waa loo baahan yahay dad suga inay waxa la karsamaan, isla markaasna waxa ay helaan da hambeeya oo dadka wax u hambeeya baa loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa in aad wax ka qabatid oo aan kugula dardaarmayaa arrimaha security-ga. Security-ga waxa waaye waa shay muhiim ah oo qaali ah. Sidoo kale waxaan kugula dardaarmayaa inaad wax ka qabatid arrimaha sharci dejinta, horaa loo taabto qodobkaas. Sharci dejintu waa muhiim, ma shaqayn kartid, caafimaad wax kama qaban kartid, security wax kama qaban kartid haddii aada ka hormarin kulligood inaad dejisid sharci dejinta ama qaabkii lagu sameyn lahaa shaqadaas lagu fulin lahaa. Markii aad diyaaris kadib ba waxay imaanaysaa waxa kalo dhan ilaa maaragtay dhammaystirtid. Haddii aad ku guulaysatid oo aabad ku guulaysatid, garabkaaga Allaha galo. Aad iyo aadna waanu kugu soo dhaweynayna. Haddii aad ku guulaysan weyn, anigu kale waxa ay hortaalla oo maskaxdayda iyo caqligaygu uu ii horseedayaa inaad caqligaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontii aad meesha la tagteed waa ku doonaysay inaad dalka kala laabanayo dadkii aad iyaga wax ugu tagtid. Waxaan leeyahay mudane injineer Cali Jaamac soo dhowow magaaladan Columbus ku soo dhowow, waxaana kugula dardaarmayaa ama aan kuu rajaynayaa guul inaad heshid, ilaa caawa adaan hortaagane guul inaad heshid ayaan kuu rajaynayaa. Hana isdhihin in aad kufto ceeb ma aha, laakiin inaad ka ciwaysaa ceebe. Dadkuna wanaaggiisu iyo sharafkiisu wuxuu ku jiraa cadaalad. Cadaaladda iyadaanu hadday u noqoto midda hadda annagu aanu naqaano xeendaabkeeda uu yahay qabyaalad, dee cadaaladda ma soconayso. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.